الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد halka waxaan ka salaamayaa khaatum shacabka khaatum state sadex iyo sadex gudida waxaan ka salaamayaa garaadadeeda qaaliga sharafta leh ayaan halka ka salaamayaa waxaan ka salaamayaa talkay hartiweyne ayaan ka salaamayaa halkan een waxa weeye wax argagixis ah oo maxaan dhahay dal aan ilaahay ku dagaalamayo oo ciid aan ilaahay ku dhimanaya heede waa maamulka SNM argagixisada ah dal iyo dad aan ilaahay bay ku dhimanayaan waa helunaar aakhirana jixima iska leh adduunkana oo ku salcayaan harti waa baabur weyn aan la kala jari karin dulbahantana ma aha garac meel taagan tolkiisa garab taagan insha Allah ilaahay idinkiis idinka oo jabay oo lufluufay dalka ka baxaysaan maalin walba kubaana wanaag kubaanaan hayso waxba ha oranin garaadkayga adaa barakiciyay dadkii ama wax baranayay waxba ha oranina waxa weeye waxna barakiciyay waa la yaqaanaa waa Soomaaliland xurriyad kuba haysan wanaag kubaanaan haysan habeen walba heede ninkadinka ayaa loo dhigay maxaan dhahay carruurtooda lagu dilayo ee sanab ayaan ku haysay nagu haysay jirdil bay nagu haysay cunuqabateyn bay nagu haysay kubaanaan haysan maxaan dhahay wax inaba cadaalada cadaalada haya dulmi bay ku joogeen dalka 17 sano ay joogan waxay nolol noolaayeen sida xanuunka macaanta loo nooli hay nolo nolaayeen kowde waa kasar isaga muusa joodaan insha Allah ilaahay idinkii way ka dhacaysaa burci iyo hargaysan waa laga qaxayaa sida laascaan u dhintay burci u dhimaysaa insha Allah halka waxaan aad uga salaamayaa aad uga mahadcelinayaa ninka la yiraahdo kabtan Ayub ayaan halka aad uga mahadcelinayaa salaam qaali halay garti abdullah balwaan ayaan halka uga mahad celinaya iyo saxaafada maxaan garab taagan saxaafada ay garab taagan saxaafada ay garab taagan ma hayaan halka uga mahad celinaya een waxaan leeyahay heede insha Allah ku guuleystaan noqon calanka khaatumaan la saxaan ka talinaya kuwa guule inta noo dheer waa dhameystirmaysa calanka khaatuma ayaan wuxuu ka babanaya ilaahay guumeys ilaahay ka babanaya insha Allah dulmiila waa jaba dulmigii bay idin jabiyay dulmiila waa jaba dulmigii bay idin jabiyay dhaaxa dulmi dhaaxa dulmi ku socoteen oo maamulkiinaba dulmi buu ku dhisnaa oo maxaan dhahay namba hargeysa kaniisada anagu dad islaamna kaniisada ma la isticmaalo waa jaba san gaala raaco ingiriiski ingiriiska ma lahayn dhulka niman la dhaho dhulbaanto harti abaale adaan harti wuxuu la dhashay 7 nin buu 3 ka waaweynay 3 ka yaryaraayeen meel kale ama joogo marka aad baan inay intay garab taagnaa doon salaam iyo reer qadhoodna salaam baan hawada u marinaya ma ogtahay macmiileen bangiga salaam bankii uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha salaam bankii inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 8886 akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada salaam banki